والله إنا ندري فو دقيا ما دقيا الله قاله الله قاله ولا سوقيا ونوع واسكتي ومساكين سوينا واسكنا dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka xaafada 18 ee magaalada Burco ayaa si weyn cabasho uga muujiyay duqa golaha deegaanka degmada Burco Cabdirsaaq Ibrahim Cabdi oo ay ku eedeeyeen in deeqo raashin oo lagu talagalay rabadaanta kaamkooda uu ka leexiyay maayirku isla markaana uu si gaar ah u bartilmaameedsanay gudida maamusha kaamkaasi dadka ku dhaqan kaamkan oo dadka ay ka bixeen xoolahoodii ay dhaafisay abaarta ka jirta gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland inay wax ka qabato cabashadooda oo maayirka degmada Burco dhagaha ka furaystay waa sida hadalka u dhigeen ودهان با واحد دقن صدح كنا شبق لقص هاكا واحان كاقا عوانا ناو بلشادن اسكو صبح لي ماير كدوغا مقالة برعو ماير كمقالة وحاو حاكا حافظا كسمي على دين قارة او آل دي آل دي آل دي آل دي علوس او اسلام لماذا كو علوس او بالآل لماذا كو علوس او هدي وحاويان دي لغا ورابا واحان لغا ورابا كلايو ماها هاكا واحي لهايد بويد او كانت مانتي ummada dhan ee halka degan ee sidaa waxa degan laba lood booyadii maalintii maayirkaasi uu ku fadhiistay kursiga uu ka jaray sabab laada sabuuga jareyna ma garanayno waxa uu keenay xaafadan kala qobqob iyo kala shir iyo iskoorkeedu markii labaad la bilaabo horena waa lagu hadlay waxaan leeyahay maayirka siyaasadda iyo masaakiinta waxa la kala saaro waxa weeyaan xisbi la dhagayo xisbiyeed la dhagayo iyo shaarka maayirnimada lagu fadhiya meesha hal kala saaro talabaad hay'adda taakulo waxa ay tahay 160 taagi iyo 300 cadaabaad ee xaafadda u keysay waxa uu yiri anaga oo xaafadda yada si gacmaha seesanaan wax dhibi ka jirin ayaa bana saabkan nafaqo u maqnaa xilada fadhiyay waxa lagu yiri xaafadda way seesaa waxa leeyahay madaxweyne qarakaat wasiirka arbeelad gudaha maxamed kaahin gudoomiyaha barakacayaasha ninkaasi annaga nama maamulo nama qusayo wixii la soo barana wuu naga qaadayaa wuu noo awood sheegtay waa masaakiina soo idinaa waa sheegan soo idinaa waa sheegan waxaan kula horta nolosha koowaad waa biyo biyaha booyadda noo imintatay dowladda hoose ah maalintii mara saabkaas maayarkaas u koray ayaa noogu dambaysay booyadii waxa weeye 3,500 bal baan nahay oo qoys oo maata u badan waa aragtay ishiina daydi macalina curyaamay leeyihiin qaar waa wano qaar meel ku sugsiladaysan bay leeyihiin waxa meesha degan oo jooga maato maatadu waxa weeye tii codkeeda lagu fadhiyay ee nolol iyo bisha bisheedii bay ahayd maantaan codka ugu ridanay maantaan hadday naga maarmeen dee anaguna waanu ka maarannay biyo ma haysano waxa weeye laba qodobo kula noo soo sheeg nooga soo jawaada dala waanu idin ka maarannay iyo waxaanu xaq u leenahay halkan suur u leenahay inay noo keenaan halkan waxaanu nahay anagu 18 may hooyooyinka xaasaskeed degan baan ka mid ahay ha ka mid ahaado booyadii biyahayda naloo soo dirayay waxaanu ka mudanaa haraad waxaanu ku jirnaa bishii rabadaan riig ma lihin biyo ma lihin goob caafimaad ma lihin iskuulka iyaguna waa kaasoo weli waa qabyo birada xil dhibaanada ha nala soo gaadho raashinka iyagii wuu nooga xoog sheegtay lacagtii taakula noo sidaya taangiyada iyo qalabkii wuu naga qaaday guddida iyadana waxa la waxaanu saaray inay saynaanu sayn dadka noloshii aasaasiga ahayd ee bini'aadamku ku noolaa waxa la wax agtooda ka muuqda oo jira oo ay haystaan haba yaraatee ma jirto gobolkii Togdheer wuxuu isu bedelay gobol caruur haysato waxaan u sheegaynaa maayirka waxaan u sheegaynaa wixii runa wallahi inaan kala xishoonay dowladduna waxba laguma samayn karee adaa lagu sameeyey adigaa dadkan dulaysanaya iskuulkii waa kan waa qabyo waa ninka la yidhaahdo maayirka maayirka waxaad moodaa inuu indha gaara ku hayo aydiin may sameeyeen mas-uul xumo aan dadkaa mar qurocda dhex iman maayirku ma dhex iman dadka aydiin may weligii bada saabku weligii dadkaa ma dhex iman haddii bakuraya xogayaa degmada Burco ma dhex iman sidiiq xasan waabay 40 SBC Burco.